dadweyni muddo dheer kadeedna ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna ha kordhiyo wanaagu kulliba israace بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتم على ونفسنا جيتاش نقدر جيسنا يا راديو مقدشو عودك جمهورية الصومالية يا داوداش نقدر وانا يا تلفزيون كأقرك الصومالية دي مرسلة تكوتون هولك أما حرمتا جلها مرسلة تقرن كنشنا التياتر أو جربت إني كجاي ما نيسيت وصاح برامج كدوت فرن أكبر حوار بين تقرن كصومالية وعن مركو رجع لها يعني تكوتون دوي مدشن dad furan oo galabta u martin ugu yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya mudane ustaad Farax Sheikh Abdul Qadir wasiir markaa aan ku soo dhaweynayaa barnaamijka dad furan hortaada waxa fadhiya qaybii kala duuna baxdi waxbarashada Soomaaliya ay qoteysay aan ka soo bilaabo arday dugsiyada dhexe dugsiyada sare jaamacadaha macallimiin dalalada waxbarashada ka shaqeeya iyo arday hore soo baratay oo magaalada ka shaqeysa ama qaarkood aan shaqeyn laakiin se waxbarashada daneenaya hadaba ay ku saaxiibka dadka ee soo socda waxa aan ku eegi doonaa barnaamijkan ama halkaan aan idinkaga daadihin doonaa anigu cabdi fataax deejta mowduuc la xiriira tayeynta waxbarashada dalka wasiirka waxaan fursad su'aalaha waxaa kala shaqeyn doona ilaa laba wariye oo warbaahinta qaranka ka tirsan oo labada saf dhex gali doona haduu Alla eedmo si ay su'aalaha idin kugu qaybiyaan waxaan rajaynayaa waqtiga inaan wada dhorno kana faa'iideysano mowduucana aan toos u gudagalno inaan ka bixin wasiir marka hore ku soo dhawow madashan dood furan waxaad bal ugu horeen nooga warantaa ama aad si kooban ugu sharaxdaa dadkan madasha ku soo inta ku daawanaysaba muxuu yahay qorshahaaga ku aadan tayeynta waxbarashada dalka marka koobaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galsho madashan dooda furan si aan u dhageysto su'aalihiina iyo talooyinkiina anigana aan warbixin idinkaga siiyo waxa ay wasaaradda waxbarashadu doonaysa inay ku tilaabsato marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed raadiyo Muqdisho maamulka golaha murtida iyo wacyigelinta iyo bahda waxbarashada guud ahaan oo iska xil saaray barnaamijkan inuu dhaco intaanan ka hadlin mowduuca waxaan jeclahay inaanu wada xusuusano oo aynu u ducayno dadka walaalaheen ah ee dhulgariirka ba'an uu ku dhuftay dalka Turkiga iyo Suuriya oo runtii wax aad iyo aad inoo taabanaya ah murugo weyn leh meesha ay nugu qalbiganaga uga leeyihiin ay tahay inaynu muujino inaynu garab taagannahay duco iyo taageero iyo wixii aynu samayn karno oo dhan haddii aan intaa ka gudbo inta aanan ka hadlin qorshaha waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaan doonayaa laba arrin inaan ka hadlo midda koobaad waa inaynu isweydiino waa maxay waxbarashada marka waxbarashada haddii la soo koobo waxa waaye kordhinta karaanka bini'aadamka uu leh bini'aadamku sidiisaba adduunka wuxuu yimaadaa isagoo aanan karaan lahayn buu yimaadaa si wax loo cuno ma yaqaano si loo socdo ma yaqaano iska badaa waxyaabo kaleete marka waxbarashadu
ومدة كانت إن كرانك بني آدم كو كرنا كرانكاس بني آدم كمرك ومدك كاني نلش الدنيا دو إني نقطة نلل فضد إني نقطة ما لم بحوا لوسي كرنيا الدنيا دو نبقر سنة كهر سيدي أي أهي ما أنت معها إسبدل كي إنت لأك الدنيا دو حكو كاني وحبرشا كو كانتي إيا أقون هدي أن أصل نقطة حالة دو حبرشا دي دلكينا دلكينا بربركي دعي وحقو كاني إن نظامك وحبرشا دلك أوليه أو بربرو نظامك وحبرشا فا نظام دولة أي لا دهي نظام دولة دو أي قعنت وكهيسو يدو أي مال جلسو يدو أي قابيسو مركي دولة دي لواينا وح الله لي وح نظامك وح برشاها وبربري حتى انت الدولة نمدو بربرين كهر أيه باللابتي إنه سي بربر نظامك وح برشاها وحان أخريا واربحنا القري سديتني أفرتي سديتني شنتي سديتني اللحدي وكل قد كدقي إن حالة دو وح برشاها إنه أي كسعوتو بربر إنه كسعوتو معنى هذا روحاوي حالد وح برشدين يا حالد الدلكينا يا دولد نمدينا واسل السعودان سادرادد مركي وحنا بربرين وح برشدين وي بربرتي ولا السعودين دكسيه بدن ايا لبربري غوبه وح برشا لبربري انا وحان حسوستا سغاشن اي لبدي سغاشن اي سدخدي غوبه وح برشدا قار مركان تغنو او دكسيده اها قار كود وحي اهايان ميل قبوره لغا دغي او قبوره لغا قودي qarkood waxay ahayd meel barak ayaal ay degan yihiin qarkoodna waxay ahayd meel agabkii iyo qalabkii iyo dhismahoodiiba la burburiyay oo la fujistay ahaayeen marka isxilqaan yar iyo dadaal ay dadkii dalka ku haray waxay qaban kareen ay ka qabteen ayaa lagu bilaabay waxbarasho maanta ay muuqato dadka ka soo baxay inay yihiin dadka ka muuqda dalkan iyo dadkan oo dadka da'doodu 30 iyo 40 iyo u dhaxeeyso نظام كاس وحبرشة أيه كوي مادين نظام كوبان إن ير أيه اللي كرتو فرصة ده أيه يريهين تخصصات كأيه كوبان يهين عليس كأو آدي آد و أطر بدين انتي أود لهاي كري كرتي إن عرور تولى ميل كالجيستان أو أي وحبرشة أو سميان كواسي واتغان المهودين واواتين ودمك لوش الشيء ayay la tageen aada uma qashaan kelmadda ah dalkii maxaa oo soo tagtay dalkii wax barasho ma leh ilmihi waa soo weynadeen way soo gaareen dalkii kuma hayn karo meel kale inuu la aadeena intii hartay intii awooda u yeelatay inay iyagu ilmahooda dugsiye geystaan ayaa runtii amaan aad iyo aad ummudan yaani wax barashada dalkeena maanta taalo oo boqolkiiba 25 inta da'da waxbarashada gaartay kaliya ay fursad u haystaan waxa ay ku tiirsan tahay waalidka Soomaaliya oo isagu bixiyo kharashka waxbarashada bixiyo ama school fees ha ahaado ama bulshada iska soo aruurisay ama community ha ahaado marka su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo waxa weeye waxbarashadu yaa mas'uul ka ah inay dadku waxbarasho helaan waxbarashadu marka ma aha waa sida amniga oo kaleeto waa sida garsoorka oo kaleeto waxbarashadu waa inay jirtaa dawlad mas'uuliyadeeda qaado waa inay jirtaa badeeco ma aha suuq iska taalo oo qofkii raban uu gadanayo qofkii lacag haystana uu gadanayo qofkan haysanina uusan gadanaynin ma aha saas daraadeed dastuurkeeda ku qoran tahay إنه تا حق أساسية أي موادن كأوليها وحبرشادو إلى هيركاس إنه فرصد أهل الدنيا دون ويكشرتا Sustainable Development Goals number 4 ليرا داجرو أو كهل ليو إن فرصد وحبرشا أهل قفكستا أو Global Citizen الدنيا دا كأه موادن كأه مركا حال الدين ومركا مركا سال لو إيغو وحين سيدنا عليس آد أتربضا أو أهدفك أنا فرصد وحبرشة هيلي والد كود ما أوضو دولة أمفي دي السو دولة قوالات مبحي السو مركا كواس وعليس بلشدة هايستو
وأمن الدرجة إذا قيب كأ وإذا نولاش العنت إذا قيب كأ وأنا حب إلهي أو أبوري إلهي أو أبوري إن أنت كرتي الله سمايو أو كران أي يشان وحاد أوين إني قبطان أو إدلكين إدتكين كبدلان حوق ساس إلهي أو أبوري واي حوق قاس وإسكدا سيني هاي مركب ولا إلو بي لمسين مدنانتي مدنانتي أول هاي مركب هرت ماشاس أيينو أيينو جوجنا واي سؤال شدا أصلا الله وتوزير هدي أنا مركب سؤال شو أصلا لابتو وما هاي واحد دولدو أي قبان كرت حلقان كو دولدو هرت مركب كوبات si fursada waxbarashada loo kordhiyo oo waajibka koobaad ah sidee dadka aanan waxbarashada haysan fursad waxbarasho ay u heli karaan waa su'aasha koobaad koow horta waxa weey wax kasta oo culays ah oo dadweynaha ka haysto hawl ay qabanayso dawladda Soomaaliya wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ama ay qaban karto in culayska laga qaado وأنا مدة كنت مركانو نمادني إن أنا دهنا امتحان كدوسي جسر سو دولة دم قبط ها شهادة دوسي جسر سو دولة دم بحس ها عليس كذا تدوينها ولا كقاعدة يا دولة دالا صارا يا تحا إنه كل شيء نقول كبنادر هي هذا هكلا الدولة دا إن أنا وح عليس أو دولة دا صوماليا هي خرج أيضا أي كربت وح برشاد الدرتات aan culays waalidka lagu saarin mid ka wad mid daaway mid labaad inaynu soo kordhino maxaa fursada oo kordhin kara in wax barashadu fursadaheeda ay bataan iskoola loo baahan yahay buuga loo baahan yahay manhaj loo baahan wax badan aan loo baahan yahay qalab loo baahan yahay laakiin dawladdu waxa ay garatay in macallinka laga dhigo tiirka koobaad ee wax laga qabanayo ee laga bedelaa qorshuhu wuxuu ahaa dalkani wuxuu u baahan yahay in ka badan 120 kun oo macallin dawladdu maxay qaban kartaa 10 kun ma shaqaaleyn kartaa 20 kun ma shaqaaleyn kartaa 30 kun ma shaqaaleyn kartaa laakiin duruufaheena iyo tabarteena waxay keenaan inaynu dhahanno sanadkan waxaynu ka bilaabaynaa 3 kun oo macallin oo cusub in shaqo la galiyo oo ay ka mid noqdaan shaqaalaha dawladda waaye wadiir waxa rabaa marka inaan isdul taagno oo sharaxaad ka bixiso qorshahan wasaaradda waxbarashada dhawaan ay daah furtay oo macallimiinta 3000 lagu shaqaaleysiinayo qaabkee loo marayaa maxaa shuruudaha oo isku xiran maalintii la ansixiyay baarlamaanka uu ansixiyay runtii madaxweynuhu halkaan buu ka hadlay golahan aynu joogno ra'iisul wasaaruhu golayaal badan buu ka hadlay baarlamaanku markuu ansixiyay 3000 oo macallin in sanadkan la qaato waa garan kartaan dadka waxa ku soo dhacaya وسؤالها سيدات كان لغوشا قالي سينايا ما بل بل بين اوكايب سنا ما تطلع جرانيين اوكايبنا ما حافظ حافظ بين اوكايالنا ما وزير كايين او جراني او صاحب يا قرابه يا ايهين ويسالم مثل سيدو انا لوكا انا لوكا هنن نمفي عن اي نوناك سواي مركاو هاي نوكولا اوكاباني خبرالا وحبرشادو اي نويدي نوما هاي سيدا صورة جالكا ugu wanaagsan ee macallimiinta lagu shaqaaleysiin karo kadibna waxaanu kulan la qaadanay wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada waxaanu isku ku heshiinay habraac lagu shaqaaleysiinayo macallimiintaas habraacaas wuxuu ka bilowdaa in dalabka marka horeeto uu macallinka ka yimaado ama qofka doonaya shaqada macallinimada uu ka yimaado oo uu si online ah dalabkiisa u gudbisto waxaanu maleynayaa waxaanu daah furnay maalintii isniinta maanta afar bay u tahay waxa la ii sheegay xalayto tirada inay maraysay 6000 iyo dhowr boqol anaguna 3000 bas baan u baahanahay welina ma dhamaanin waqtiga oo maalmaha soo socda ayuu waqtiga dhamaan doonaa talaabada ku xigta waxa weeye in la hubiyo shahaadooyinka ay wataan dadkaas shahaadooyin sax ah isla saacadaasba system laga hubiyaa jirto oo lagu ogaado haddii xataa jaamacad dibadda ku taalla shahaadadeeda uu wato in jaamacadda lala xiriiro oo la ogaado shahaadada inay sax tahay in kaleeto inta la helo shahaadadooda inay sax tahay oo soo dalbatay dabcan waxa ay dalbanayaan gobolka ay ka howlgali doonaan qofka soomaaliyeed ee doonaya inuu macallin noqdo meesha uu ka imaanayo muhiim ma ah
قبيلك أو يهي مهمة قبلك أو دقيها أما أو كده شيء مهمة وحان مهمة ماشا أو دونه إنو كشاق قلو مركا هداد هرقي سجوكت أما جوكتو قروي أما جوكتو براوي أو أدونيسو قبل كلاي سوماليين إنو كشاق قشود معلن كان نقطو وحان دورانيسا قبلك أدونيس إنو كشاقيس قبلك قفك أو قرتي مرك شهادوين كي سلهو بيو وحلوه يريا إنو قلا امتحان امتحان كاس قبل هذا أوردن اسكو مرأي لغا قاضيا وانا امتحان مليسا امتحان كا كدب والا صحايا انت كو قوليست امتحان كا ايا هدنا انترفيو لغا قاضيا انت كو قوليست وحي قليا انت ببار دق دق اه ولغا بالله مرك امتحان كاس اوردا ماذا الى ايا بشا سبتمبر او دكسيادة لفرايا مرك أبرع عاصو حنوجينا يا SNTV يو إني جليان ويب سايت كي يبيج كي إني جليان لينكيا أما مريك تلو مري أديم كنا صاحي بديس صاحي بدين أكلة تلسان ولي بقبلها سيجارة وحنجعلها إني حل سيجارة إن قبل ما علمينا كوبتان دتك وحصود البناية waye wazir adu ma santa warkaaga aad u qurux badan yahay marka loo fiiriyo qorshaha iyo qaabka aad u soo bandhigtay marka loo eego awooda dowladnimadeena iyo hab dhaqanka siyaasiga ah ilaa intee lagu kalsoonaan kara warkaaga inuu boqolkiiba boqol dhab noqon karo ama fuli karo ama suntiin saab qorna saab ma jiro saab ma jiro سؤالش جيتي أو أذكر أنا دور يا غدين وحقيقة ترجمة يسا كالسوني ده دت كنا مش أي جارت كالسوني ده دت كنا وحقيقة جارتي إن آمين ويان إن وحي الصحة هاي أي وناك سناي لقبان كرو لكن وحن بلن قادينا إن وحاس وناك سن أو صحة إلا قبته عدات هاي معلن وما باهند إن القبيل كذا صوشكت وما باهند قضية رقمات إن تصوّدت وما باهند حلبان إن تصوّدت وما باهند بعضو باهند هاي شهادة صحة هي السيستم كأو أتصوّقش إيو امتحان هذا أو أتكون جوليست طبعا هل حب وادع كرتا هدي دتك صوّد البدي سال أنا هذا جول كبنادر كل ما علنا لقادن دونا ساك السيستم كو حنكو أركي حال السيستم كو حنكو اركي صدح كون يا دور بقلوا هدي ددك واخ كاست كو باسي اي لبا كون نقدان لبا كون ما قادن كرنا وحن قادن دونا كون مركا كون كا كلات اي ماشي اي كو هارين واي واي وين اوغان دونا يا سيد ايهين وحا كلان ددوينها فرصه او سينينا ان عدي عبشه قبت ان عبشه هذا اللي تحقليو وإلى تماده ماشي أي تاي إن شاء الله تعالى وحنرجينينا وحدد كانوا لقد دعسي إن لقبن كرين إن أنتو سنة إن لقبن كرو كقوليسي أن كقوليسنا كقوليسي أن كقوليسنا برنامج كان وحتصاله ونقنايا إن عدالة دلو قوليسن كرو إن قرصور كلو قوليسن كرو إن دور الشوينكا لغوغولي سنكرو إن أمنك لغوغولي سنكرو أيوت صالة ونقنا إن شاء الله تعالى هذه الهيرة ويا وزير هذا هو ما سنتهي وحمرك العسنة صعب مجرو وزير بحاجة كده بسؤالها حاجة دوينها أقول لي حندونا طبعا لكن هل سؤال بان كهرمانينا يا وزارة دو حبر الشدة إنك استوى دو وزارة دو أتكو عصبتها هذا نصف ما له حيث هذا قفل بحنتي مموجة وزارة دو حبر الشدة ضد بدر الصوماليات أما جودها جوانا أما دودها جوانا بحي أمسيهن أما كل الإعلان دقها وحبر الشدة ذلك دودي سكي ما هذا إن نسي عدالة الله ما عملين مرك قاركود وزارة دو حبر للربيع أما سيد الربيع الله ما رين ما حد أقول جواب إنسان أما ذيك هذا قرش إنسان إيدا إحنا ندقة سيدي عدالة هيد لو مارينين حنتوا أسكب بدنا كرتا لكن وحمهمة دوينا سوام إن أنت صنها براع
ay ku qancay karaan inuu noqon karo abraacas horta marka koobaad deeqaha waxbarashada dibadda ka yimaada way yaryihiin laakiin hadda wasaaraddu waxa ay haysaa qorshe habraac lagu dejinayo habraacas hawshiisa way socotaa bahda waxbarashada ayaa kaalin ku leh dowlad goboleedyada ayaa kaalin ku leh sida hadda aanu u soo bandhignay barnaamijka macallimiinta oo kaleeto ayaa deeqaha waxbarashadana loo soo bandhigi doonaa haddii ilaahay yiraahdo inta marka inta laga gaarayo oo iska maalmo asaan rajaynayo waxaan rajaynayaa dadku inay dul qaataan dacaayadahana inaanay u nuglaanin baynu rajaynaynaa dabcan waa ogtihiin xilliga annagu aanu wasaaraddan imaadnay waxay ahayd xilli inta badan deeqihii badnaa ee waxbarashada ay naga horreeyeen oo sana dugsiyeedkii uu bilowday ayaan nimaadnay waxaanu ka dadaalaynaa waxa hadda iyo ka bilowda in habraacaas la wada garanayo loo soo maro keliya ma aha in si xun loo xulay dadka keliya ma aha mararka qaar markaan tegay waddamada qaar oo aan arkay ardayda meelaha loo joogta iyo ka faa'iidaysiga deeqaha waxbarashada haata waxaan ogaaday inuu aada u yaryahay waddamo ayaan u tegay oo le kumanaan deeq waxbarashaanu idin siinay kumanaankaa deeqda waxbarashoan siinay ka faa'iidaysiga meelaha qaar boqolkiiba soddon waa ka yaryah marka waxaan aaminsannahay inay qayb ka tahay habka lagu soo xulaayo oo ardayga lagu geynaayo hawlahaas marka waxyaabo yareer oo haddana soo marayna tusaale ahaan dalka china ayaana siiyey deeq waxbarasho intaan hadda aniga joogay deeqdaas waxaa la siiyey 10 arday ee ugu horreysay dugsiga sare ee sanadkii lasoo dhaafay haddii taas mugdi uu ku jiro diyaar baan u nahay in lagala xisaabtamo waana weydiin kartiin saaxiibadiin iyo ardayda qaaraa isku gobole qaaraa isku reer qaaraa isku saase waxaa annagu agtanada kama qorno hadday walaalo yihiin iyo hadday isku reer yihiin iyo hadday isku deegaan yihiin imtixaanka keliya ee wasaaradda waxbarashadu ay qaaday waa midkaas deeqahda waxaa inoo yaalo oo maalmahan aan ka shaqaynaynaa loogu talagalay tacliinta sare gaar ahaan shahaadada heerka 2aad iyo heerka 3aad deeqahaas waxaa mudnaanta iskale jaamacadaha soomaaliyeed jaamacadda ummadda midooda jaamacadaha istaydiyada ku yaalla oo ay xataa ku jiraan kuwa soomaaliland ku yaalla ay ku jiraan kuwaasaa mudnaanta la siinayaa laakiin guud ahaan habraac cad oo dadweynahan u soo bandhigi doono ayay deeqaha waxbarashada ku bixi doonaan aada u mahadsantahay wasiir xagga dadweynaha ayaan aadi doonaa waxaa ila shaqaynaya hadduu alla idmo cusmaan maxamed aadan rooble iyo keenaan cabduqaadir waxaa idinka codsanaa in qofka gacanta taagta aada xushmad siisaan wasiir haddaad igu raacdo labalaba qofood ayaan u siin doonaa safka dhinacaana laba qofood safkaana laba qofood afarta su-aalba mar ayaad ka jawaabi doontaa insha allah waxaan ku wareejinayaa cismaan maxamed aadan soo dhawow su-aalaha la xiriira dadka su-aalaha ay qabaan ay weydiinayaan wasiirka waxaan ku codsanaynaa dhammaan dadka aan sii doono mikrofoonka in qof walba su-aashiisa uu toos u abaaro kadibna oo su-aash kooban oo weydiiyo wasiirka qof walba wuxuu leeyahay hal su-aal waxaan ku bilaabi doonaa macallimiinta macalinkaana ku taagtay waa magacaaga ku bilow iyo meeshaad ka socod su-aashana gal bismillaah magacaygu waa cabdiraxmaan xumaydi gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda daaruculuum magacaygu waa cabdiraxmaan maxamed macali xasan xumaydi gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda daaruculuum su-aasha aan rabo si toosa inaan wasiirka u weydiiyo wasiir faarax cabdilqaadir waxa ay tahay guud ahaan waxbarashada tayeynteeda iyo nidaamkeeda iyo qaabka hadalkaasi waa wax loo riyaqo oo lagu farxo ee khaas ahaan luqadda carabiga oo thaqaafadii dalkan uu lahaa ahayd maxaa kaga qorshaysan tayeynteeda khaas ahaan wasaaradda waxbarashada aad baa u mahadsan tahay cabdiraxmaan dabcan su-aashaada waa la fahmay cismaan waa yahay waxaa sii doonaa markaana macalinka marka hore waxaan rabaa inaan wasiirka u mahadceliyo oo hor yimid maaragtay ummadda soomaaliyeed iyo bahdi waxbarashada kana jawaabaya su-aalaha waxaan ku faraxsanahay habka uu wasiirku tilmaamay aniga magacayga waxa dhahaa dr ibraahim dhaqan cali waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadda waxaan ahaay former hiiran university rectorkeedan ahaa
waxaa wax barashada tayeynteeda salo ah macallinka iyo manhajka iyo waxa la yiraahdo education facilities ka oo ugu horeeya library-ga iyo buugaagta iyo laboratory-yada macallinku waa aasaaska laakiin kama maarmo intaas maxaad ku dari doontaan macallinka oo daba jooga adiga waxaa tahay aabihii waxbarashada soomaaliyeed yuusuf kowningii labaad ee soomaaliya waxaan kaloo ku weydiinayaa jaamacadaha jira dadka maamulayo anigu waxaan dhigaa subject la yidhaahdo management of educational institutions and quality control maamulayaasha jaamacadaha badankooda dugsiyada qaaraa dugsiyada hoose badankooda iyo dhexe iyo sare waa dad aan management education aan lahayn maxaad dhinacaas aad ku tayaynaysaan oo maamulka iskuulaadka hoose oo waxbarashada aasaasiga kor u qaadi kara mahadsanid mahadsan tahay markaana waxaa sii doonaa macalinkan oo isaguna su-aashiisa weydiin doona waayahay qof walba waxaan ka codsanaa hal su-aal inuusan ka badsan dadka kale si fursadda ay u wada gaartay insha allah magacaaga iyo meeshaad ka socotay iyo su-aasha bismi illahi raxmaan iraxiim magacayga waxaa la yidhahdaa luqmaan sheekh cumar daahir waxaan ahay bare ka tirsan barayaasha macalimiinta soomaaliyeed bismi illahi raxmaan iraxiim magacayga waxaa la yidhahdaa luqmaan sheekh cumar daahir waxaan ahay bare ka tirsan barayaasha soomaaliyeed gaar ahaan jaamacatu jaziira barayaashedan ka mid ah wasiirka waa u mahadcelinaynaa doodan furan ee uu qabtay sida uu u bandhigay iyo sida uu u sharaxay waa uga mahadcelinaynaa qaabka uu soo dhigay laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal wasiir macalimnimada waa laga cararayaa bajaaj baa laga gadanayaa bajaaj waxaa keenaya in laga cararo iyadoo mihna shariifa ah sida loo dhigay iyo meesha ay marayso waana xagga taklifada macalinka wuxuu joogaa cid wax qaadata meesha ogu yar waxaay su-aashaydu tahay marka maadaama oo macalimku uu sidaa ugu dhihaanaysan yahay xagga raatibada ama waxa uu qaadanayo waxaa hadda aan rabnaa inaan ku weydiino maadaama oo tayaynta waxbarashada aad maanta aad u istaagtay ma dhici kartaa in aad wax ka bedasho cararka laga cararayo macalimnimada loona cararayo ilaa heer ay gaadho qofku inuu ka tago mihnati tadriiska oo uu ku biro mihnooyinka kale uu ku biro isaga oo lacagta xaggeeda ka cararay waa maadsan yahay macalinka jayta idinku celinayaa markan cusmaan aad aa u mahadsan tahay waxaan jeclahay kaynaan cabduqaadir dhinacaaga bal haddii aad gabdhaha xaggooda aad fursad siin karto ilaa laba qofood si aan kadib wasiir su-aasha ugu celiyo waa idin soo wada gaari doonaa dhammaantiin insha allah waa mahadsan tahay cabdifitaax gabadhaan aan siinayo magacaaga adoo ku bilaabi si su-aasha wasiirka udiinaysa magacaygu waa samiiro maxamed cabdiwahaab dhigato iskuulka adal marshiyaal gaar ahaan qaybta dharkeenle mudane wasiir wax inaan ku weydiin baal oo weliba boobsiinayo inaa iyo ogolaatidaan jeclaan lahaa soo dhowo samiiro waxaa waaye mudane wasiir ugu yaraan sanadkii jaamacadaha ku yaala muqdisho waxay soo saaraan 15,000 dhakhtar iyadoo saas tahay ugu yaraan 100 qof oo tayo leh oo isbitaalada noogu wada shaqeeyo inaan helno maxay idinku go-aamisan tahay ama maxay idin arrintaas ma ku fikirteen wasaaradda iyo xukuumaddeeda hadda jirto su-aasha labaad aan wato waxaa waaye mudane wasiir haddaan ku hadlo dhanka iskuulka ani aabbahay inta dhalay 8 arday baan ahay
هذا هو نهاية دكسي الساري ugu horeeyo aan iyo wiil kale uu gali rabo imtixaanka dawladda sanadkan waxaa lagu soo xigay 6 arday anigoo 8 arday nahay mu ku fikirteen ama yaani waxaan ku wada mar hadaan soo hor fadhiisto wasiirku mar hadaan soo istaago hadalkii yaaba afka jabay laakiin لكن وهي رسوبية وأنا كوكو هادين أي أنا تاد أردين هاي أبهن وسان هيسان وحشا قاي هو يدين أيسان هيلين هادي تالاتو أنا هاد أبهن دولة كوهر شاني لو أتكلم علي نوها هادو مو هيستو وحشا قاي هو يدين وسيدي markii laga reebo wax ñaane ay ayay cuntadeena noogu soo dhiciso mooyee haddii saasay idoo tahay anagu 8 ardaynahay ka waran $204 hadaa buugaag lagu soo gado sanadkii haddana idoo saas tahay lacagtii iskuulkina ay u sii dheer tahay min iskuuldaydan ama ma rajaynaysaan إن هلنا وحبارشة فرية وما سنتا سؤاشة تدهاد عن قدر سنة يمود وريا وحيا ريدة بيسو وقتي وانا يا وانا السعودة سؤاشة تدهاد وحاوي أني هاد قعمان لي هاي إندان لي هاي لغان لي هاي إمساء أمولا مغالا دو كجرتا سيدي أي وحكو بارين لحيان adigii xukuumadaada maxaa idinka qorsheysan waana maantay ada u maasan tahay waaye fadlan mar horena waa idinka codsaday sacab ma jiro wasiir hadii aad fahantay su'aalaha waanu ku weydiin doonaa mid mid laakiin samira oo hadda emotional noqotay dabcan sida hadalkeeda ka muuqatay saddex su'aal ay ku weydiisay waa fahantay ma keenan hal gabar ku dar kadib wasiirka siin doonaa insha Allah waa tahay بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام مرعى سؤال شهد فضلا تنصوا أبان دمان كسوقيب قال ياش بعض وحبر الشهد وقصر يا وزيرك وحبر الشهد واني سلامي انت كدب مقعي ورحمن وراوكر وحانا هاي قدوم يهم يدوغ أرضي جامعة صوماليا يونسو وزير وحان كويدين يا مدام عن قبر أهي aan nasiib u yeesheen aan noqdo gabadh ugu horeysa ee midow arday noqota ee wasaaradda waxbarashada ahaan maxaa uga qorsheysan 3000 oo macalin ee maanta ku dhawaaqday ee hore ugu dhawaaqday maantan aan horteena ka cadeysay gabdhaha inay ka soo muuqan doonaan aan ugu baaqday gabdhaha ka muuqdaano ee 3000 aan hadda dhahday goolka banaadir waxay ku leeyihiin aad dhahday ee 3000 aan haddana si arkay aad dhahday ka gabar ahaan waxaa ku badan wiilasha gabdhaha maadaama ay yaraan doonaan waaba ogahay inay yaraan doonaan imtixaanaadkii ZB-yada priority gabar ahaan mana u fiiri doontaa boqolkii meeqaas ugu qorsheysay gabdhaha 3000 insha Allah waa maasantaa wasiir aad baa maasantahay keenan aad baa maasantahay cismaan adiguna waa maasantaa waa idinku soo laaban doonaa wasiir ustaad faarax shacab qadib soo dhow waxaan codsanayaa fadlan waxaan codsanayaa mar kale أنت سؤالها أودين إنسان والد دعيسنا وأنا دعيسنا إنسان جوابي هنا إن أنا دعيسنا سبرامش كو أفسمين نو سؤال وزير صدو وحن سكود يا إن ولي أديك أنا وزير حكا عشان الجواب أنا أتبل تاسو أبارت إن شاء الله حمتي نو وحن سكود إن جوابها كوبو صوت وحن دون إن سؤال بدل دعيستو وش أنك جوابي كرنا أنك جواب وحن أنك جوابي كرنا هم وكنا وقاطن ربا أنقول يلا هذا سيد أديك أبو هم وقا هذا قاطن دكتور عبد الرحمن يا دار العلوم أرنت تيين تلقى عربيا لغة عربيا سيد دستور كأنه كقرن لغة رسمي دلك أي كمتاي منهج كأنه وحبر شدنا وحأي كل هذه سعادة كبدن لغة كستاء أردن أي كل هذا مركا معلمين تهذا لغة دونا معلمين لغة العربية ويكدر دونا ونحوجينا وحن أنت كدر يا بشي هرة شيء أيام كساس يا حي دلك مصر مركا وحأي نوصل دري دونا معلمين لغة عربي وحكو دكتا
oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba tagi doona hadii Ilaahay yiraahdo marka luqadda carabiga aad baan yaan u daneynayna arinta ku saabsan editor dhaqane macallinka maxaa xigi doona sax waaye waxbarashada macallinka leeyahay kuma eka ama kuma fila shaqada hadda usbuucyada soo socota noo bilaaban doonta waxa weeye macallimiinta la qaadanayo dugsiyadii ay wax ku dhigi lahaayeen aaway halkay ku yaalaan manhajkii aaway manhajka hadda wuu noo qoran yahay wuu fiican yahay xoogaa wuu iska rabaa in dib muraajaco lagu sameeyo laakiin hadda dhibkiisu ma weyna oo hadda dhibkiisu ma tiro badna laakiin isaguna waanu ka shaqaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo dabcan howlaha waxbarashada waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo howlo ay dowladda keligeed ku wada filan tahay ma aha dowladda hadda dhabarka waxay u ridatay middii cusleyd ee ahayd macalinka tii ahayd dugsigii in la dhiso deegaanka iyo bulshada iyo gobolka iyo waxaasoo dhan ayaa ka qayb qaadan doona waan howl weyn kulamo kalaanu isaga imaan doonaa hadii Ilaahay yiraahdo su-aasha Luqmaan fadlan aan ismaqalno bikulli ixtiraam aan ismaqalno wasiir waxaa rabaa Luqmaan su-aashu ku weydiiyey oo ku saabsan macallimiinta laga carray laakiin su-aalaha intaad Luqmaan u gudbin dhaqane waxaa ku jirtay isla su-aal kale oo ku saabsanayd tayada jaamacada isla taas si lamida waxaa si kale kuu weydiisay Samiro oo su-aasheedii koowaad ay ahayd sanadkii waxaa qalin jibiya intaasoo 100 oo dhaqaatiir ama intaasoo 1000 haddana taye wax soo saar ma laha maxaa wasaaraddu u qorsheysay marka hadaa laba su-aal isku qabato arrinta ku saabsan dhaqane uu weydiiyo ah maamulka waxbarashada nafteeda maamulka waxbarashada insha allah Ilaahay yiraahdo waxaynu samayn doonaa tababaro ama heer dugsi ama heer degmo ama heer deegaan haddii Ilaahay yiraahdo oo wasaaraddu qayb bay leedahay tababarada qaabilsan arrinta ku saabsan waxbarashada sare oo su-aalo badan markasta ay ka imaan doonaan saan rajaynay jaamacadahani maxay u bateen iyaa kontaroola maxay soo saaraan dadka ay soo saaraan halkay tegi doonaan runtii waa su-aalo adag oo inoo yaallo wasaaradda waxa ay diyaarisay qorshe iyo mashruuc loo gudbinayo dhowaan golaha wasiirada oo uu ku ansixin doono sida la doonayay in tayada waxbarashada sare ee dalkeena loo maamulo oo loo hagaajiyo oo sare loogu qaado marka toddobaadyada soo socda waxaan rajaynaynaa in isbeddel weyn uu dhankaas uu ka muuqdo haddii Ilaahay yiraahdo Samira runtii anigaba aad baan ula qiiroonayaa waxa ay ka mid tahay kumanaan ama malaayiin Soomaaliyeed oo da'deedoo kala jiro oo hadday helaan fursad karaankooda lagu kordhiyo adduunyada dhan wax ka bedeli karta iska dhaaf deegaankeena iyo dalkeena laakiin duruufo kuwa ay tilmaantay ka mid ah ayaa waxa ay ka dhigayaan qof aan qiimo weyn bulshada ugu fadhin laakiin waxaan rajaynaynaa waxyaabaha un ugu culus hadba intaan ka qaban karno inaan ka qabanno arrinta ku saabsan buugaagta waxbarashada iyo manhajka waa tallaabada ku soo xigto tallaabada macallimiinta tallaabadii koowaad waxaan u qaadnay imtixaanka iyo shahaadada tallaabada labaad waxaan u qaadnay macallinka tallaabada saddexaad waxaan u qaadaynaa buugga ardayga uu wax ka barto waxaana insha allah rajaynaynaa inaan ku guuleysano sanadka dambe ee dugsiyeedka uu furmayo hadda dhexdaynu ku jirnaa dhexdaynu maraynaay in aanu buug ama saa u qaali noqon ama qiimo dadku ay awoodi karaan la sameeyo haddiiba aanu noqon inuu bilaash uu ugu yimaado dabcan baahi dadka baahiya gaarka qabaa su-aal ahaa jirta laakiin tan su-aashan intaada ka gudbin waxaa jirta oo labada og yahay marka laga hadlayo waxbarashada gaarka ah tan dowladda ma aha waxaa jira iskuulaad iyo jaamacado ku shaqeeya xarumo wasaaradda waxbarashada ay leedahay haddana waxa ay ku qiimo yihiin ama mararka qaarkoodba ay ka qaalisan tahay waxbarashadooda kuwa aanan deganayn xarumo dowladdu leedahay ama wasaaradda waxbarashadu leedahay bal inaad faragelisaan iyadoo hadda laga shidaal qaadanayo dareenka Samiro ay muujisay hooyo ama aabo awoodda ay carruurtooda wax ku bari karaan ayagoo taya raadinaya marka waddanka daruuftiisa loo eego wasaaraddu inay waxbarashada gaarka ah qiimaha dadku wax ku baranayaan faragelisa qorshaha midii kugu jirta oo ma ku bararugsantiin
waxaan soo xusuustay horta inaan idin sheego dawladda federaalka dawladda Soomaaliya waxa ay leedahay jaamacadda umada Soomaaliyeed jaamacadda umada Soomaaliyeed waxa dhigta 8,000 oo arday oo kulligood bilaash wax ku dhigta kharashaad yar yar oo iska jiraan charges yar yar oo laga qaado laakiin fees laga ma qaado jaamacadda umada Soomaaliyeed soo ugu raacsanadiin maxaa codkiina aad uma maqleen haa jaamacadda umada Soomaaliyeed ee dawladda leedahay 8,000 oo arday ayaa ku jirta horta wax ku dhigata arinta ku saabsan kharashka waxbarashada ka guud ahaantiis waxaan runtii dareen weyn ka qabaa in kharashka waxbarashada sidii loo yareyn karo oo muwaadinka loo yareyn karo laga yareeyo laakiin dugsiyada ama goobaha waxbarashada ee dawladdu ay leedahay ee hadda hay'adaha kale waxbarashada ay ku shaqeeyaan aad maaha sababtoo ah hadda waxaa jira goobo waxbarasho oo dawladdu ay iska lahayd oo iska dayacana jiraba maanta waxaa la ii keenay liist 10 dugsi oo dawladdu ay iska lahayd oo qaar iska xiran qaar qashin qub iska qaar saas oo kale marka midka ay jaamacadda ku jirto maxay jaamacadda ugu jirtaa ama midka private-ka uu ku jiro horta meeshaas ma joogno kharashka ay qaadaan iskuulada private-ka oo runtii aan aniga aad iyo aad aan u taageerayo kharashka ay qaadaana weli waa kharash aad u yar marka loo fiiriyo culayska waxbarashada uu leeyahay kharashkaas badankiis iskuul kasta markaan tago oo aan weydiiyo kharashka badankiis xagoo ku baxaa kharashka badankiis wuxuu ku baxaa macalinka mushaarkiisu ku baxaa guri ijaarkiis kuma baxo inta badan macalin mushaarkiis ayuu ku baxaa marka waan rajaynaynaa waddankeenu dhibka wuxuu uga yimid adduunyadu waxbarashada dawladda maamusha dawladda iskale waddanka ingiriiska soo waddan xoog badan maaha 93% waxbarashada dawladda ayaa maalgelis laakiin 97% oo private ahaa jiro annaga waxaan u soconaa private-ka inaan baabi'inna maaha ee waxbarashadii dawladda ay lahayd intaan soo celinno waxa private-ka aaday inuu iska yaraado kadibna private-ka qiimihiis waa kala duwanaan karaa tayadiis waa kala duwanaan kartaa duruufihiis waa kala duwanaan karaa marka taasaan rajaynaya waaye raxmo su'aasha raxmo gabdhaha macalimiinta ku saabsan gabdhaha iyo wiilasha online-kaas ayay ku soo wada dalbanayaan horta haddii gabdhaha soo dalban waayaan eedayaa iskale eedayaa iskale horta midda koowaad waa middaas laakiin kuwii soo dalbadana tixgelinaa la siin doonaa insha allah tacaala haddii ilaahay iraado waxaan aad u aaminsanahay gabdhuhu inay karti badan leeyihiin awood ay leeyihiin macalinnimadana inay wiilasha uga fiican yihiin aan aaminsanahay laakiin waa inay soo dalbadaan oo ay dalab la yimaadaan waaya wasiir aada u maadsan tahay waxaan dib ugu laaban doonaa xaggii dadweynaha cismaan maadaama hadda aadtay safka aaday markaan safkan aad weliba dhexda sii gal insha allah haddii aan ku hagaa cismaan xaggaa ka dhinaca wiilkaas buugga jaalaha watiisi safkaas بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام وزيرك وأم هاد علينا إنا ونسي فرصدا فرن ووحا لرولو ويدينا يو هادان سواشي دو قدبو مقعايا ومحمود عمر دكتور صحانة أيا ليدها قدوميها أوروكا معلمين تصوماليات أيا نهاي هادان سواشي دو توسو قدبو wasiir waxaan ku weydiinayaa barnaamijkan aad furteen oo macallimiinta la qaadan ah waxaad dhahdeen ardayga ka baxay kulliyad tarbiya iyo ardayga ka baxay kulliyad kale isku si iyo isku shuruud ayaa la marinayaa marka waxaan rabaa ardayga kulliyad tarbiya ka baxay muxuu wax u baranayay haddiiba marka la rabo in macallin loo qaato lagala mid iyo ardaygii takhasus ahay maxaa priority loo sii waayay ardayga kulliyadda tarbiya ka baxay si ka duwan ardayga takhasuska ka baxay taas waxaan is leeyahay waxoogaa in dib loo firiyayo u baahan tahay asalaamu calaykum aada u maadsan tahay sida doctor saxane fadlan su'aalaha toos ha loo abaaro waxaan rabaana qof walba inuu su'aashiisa toos u galo su'aal hore loo weydiiyey wasiirka fadlan ku celin magacaaga bismillaah waxaan u mahad celinayaa wasiirka magacaygu waa daar maxamed cusmaan ka socdo dugsiyada dadweynaha mid ka mid ah dugsi sare oo wadaag
سؤال هديه وقال هذا وزير كويدين وحابيان وحال لك هذا يا تيانتا وحبر الشدة وزير ك محاوى قرشيسا يقدام وزارة وحبر الشدة وح فرينت اللوس ده وحلا برايو وأرضيدي إلى ربعين تيشان علم جودة ما جيران من أركن إلا يهدا وزارة دي أو كشقين يسوع إن أرضيدي توبرو يفرسموه وكنتو سي الله بيتهي دودا سي لوكس يا دي كلي وحنا ورقنا إن حيس الله ديكو معلنك يا سيد إن قبان حتى قرش وزارة وجد كان إن أرضيداس أي هلان صدا أي لفتو دا توبر بيسير وما صنت هاي عثمان ويا هي مجا عاجا سؤال شاذ بسم الله مجا يجوا عمر عبد الرحمن يوسف مدو قد كسيد قبل كبنادر وزير كوام هذا لنا هنا وحربا هنا ويدي سؤال كل أي وحن كهذا هنا تيوح برش تيوح برش مركي اللي يروح أساسه أه معلنك sida la socono dawladdu waxay leedahay macaatabar muqdisho ku yaal sidoo kale waxay taabaran sida macallimiinta waxay ku soo koobtay 26 dugsi iyadu maamusho kaliya gobolka banaadirna waxa ku yaala in ku dhawto 700 dugsi maxay dugsiyadan ay u heleen ay kaga duwan yihiin dugsiyadan kale miyeysa ay u fursad qabo lahayn su'aasha labaad oo weydiinaa waxay tahay tayada marka laga hadlayo waxbarashadeedu waxa muhiim u ah dadajin sidaan ognahay waxbarashada waa la daadiyay gobolada kala dhana way daadagsanta maxaa ku dhagan in gobolka banaadir daadajintiisa ay girgash waa maasanta aad baa u maasantahay waa maasantiin keenan safkaas ahadaysiisa ma aan safka kale ee gabdhaha ama adaa isku dheelitiri karto rag raali ha noqbaano oo ku soo laaban doonaa gabdhaha xagooda waa tahay waxa jecelan lahaa halkan ardayna ka hormariyo oo cod soo hor dhiibto way magacaaga su'aashaada assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh anigu ah magacayga umar daar jaamac oo dhigta fasalka dugsiga SWL digfir magacayguna uu yahay umar daar jaamac mudane wasiir waxaan ku weydiinayaa in aad naga jaahil bixiso ama aad noo sheegto sababta uu dhacdo imtixaanka federaalka federaalka uu yahay gobolka banaadir kan ugu dhicitaanka badan dhanka gobolada ama santa waye ama santa ya umar keenan ku soco haye waa tahay waxaan jecelan lahaa ardaygan kale inaan siiyo magacaagaada ku bilaa aniga magacaygu ugu horeyn waxaan leedahay nimaca sayid cali waxaan ahay arday dhigata jaamacadda job k magacaagu ku celi magacaygu waa nimaca sayid cali dhigata jaamacadda job k aniga su'aasha wax jidirka aan weydiin lahaa waxay tahay mudane wasiir waxaa jirto arday badan oo maanta dhibaato ha noqoto dhanka iskuulka dhanka jaamacadda arday waxaa jirto oo xagga financiga ka dhiban yihiin inay waalidkooda bixiyaan oo kale ardayga waxbarashadii hami ayuu u leeyahay haddana markuu meel dhexe soo gaaro ma awoodo waalidkii inuu ka bixiyo asagana ardayga ma awoodo inuu iska bixiyo dowladdana mar walba waxay dhahdaa annaga ardayda oo tabar daran waalidkooda aan wax ku awoodin waan ka caqabanaynaa waa saacideynaa haddana lama arko ayagoo saacidaaya sidaas ay tahay dhib walba uu soo maro ardayga aniga xaaladahaas waa soo maray alxamdulilah waana ka soo gudbay haddana arday dhibkaas wax ku soo bartay maanta niyad iyo hani uu lahaa inuu wax barto markuu wax barto haddana uu shaqo u raadiyo oo hami uu lahaa inuu reerkiisa maanta wax u qabto waddankiisa wax u qabto dadkiisa wax u qabto niyadiisa ay ku jirtay haddana markii waxbarashadii uu dhameeyay ardayga haddana wixii uu bartay oo ku shaqeeya oo isdhahaya shaqo kuma helayo dadkana waxay dhahayaan waxbarashada maxaa ka faa'iida tusaale haddaa waddanka ka tagno aan shaqo raadino waddamada shisheeye aa tagno markaa shahaadooyinka waxbarashada soomaaliya aa la tagtid oo kale maxaa lagu dhahayaa tayadaadu way liidtaa maxaa sababa middaas inaa iga jawaabtid arwa maasantahay cabdifitaax waxaa jeclaan lahaa laba arday inaad janis isiiso si ay su-aalo weydiiyaan wasiirka magacaagaadasoco aana soo koobkoobaan insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo magacaygu yahay qaali maxamed nuur oo ka socda iskuulka al-imaam zaylac
إن مدن وسير سؤال بدن يقدر يقول حياة ما دام وقت ونو جابين يعني هالسؤال نقصه كمان عيا إن أرض الصومالية جارهان فصلة فانفاركا وحكت على عسن امتحان كدولة ده إنا أنا لسفين سعدالة أنا لسفين هدي لسحنا أرضي ده كصاب إن كانت سد صحة سد حقوق ده أوكي سد أنا لسنين الدولة السكولة لما قاعدة له كله لسيا إن أي كيبسته إن أرضي ده هاد إن مركز ده هذا dadaal oo isha ardayda fanfarka kala gudiyay leeyin gudiyadooda kala dadaal aadahay waxay ku leeyihiin si cadaalada loo maqaad imtixaanka dawladda marka taasina naga jeel bixisaar banaadnimada si waa tahay ardaydan kale oo ugu dambeysa dabcan dhankan magacaaga adoo ku bilaabaysid iyo halka ka bismillaah magacaygu waa saara maxamed cali oo ka soo iskuul toofiq primary and secondary school masirka waxaa weydiinaya mudana wasiir waxaa jira maadooyin qaar oo u baahan baratiko oo muhiimsan yihiin maadooyin chemistry iyo physics-ka sidee maadooyin gaas loogu heli karaa qalab baratiko oo ku filan sida arday Soomaaliyeed wax barasho kale u helaan aad u maasantahay keenan waayahay aad u maasantahay markale fadlan marka su'aalaha aad weydiinaysan waa is dhageysanaysan qof walba la soo gaaraa fadlan kuwa gacmaha taagtaagaayo marka la idinku wareejinayo gacanta taagta waxaan cabsanaa in la is dhageysto su'aalihiina waa la dhageystay wasiirkan falaar ku soo dhaweynayaa wasiir ku soo dhawow su'aalaha jawaabaha noo soo koobab oo ku bilaabaya su'aasha saxana insha allah